أنا داني وحان ليه مدح وينه جاجي دور الشدة أو دقالك قل إياد ومالمي لسودا في مغالا لسعانو دي حرونتو قول كسود لوقرشي سانا يكاد عيين سيدو كلانا دو دخيب بلشد وديغي سي أيا ديقمد بورتين ليو قول كنوغا لوقب تاي صباح بلارن ولوغو سورشي دو تا دياد لوقي سانا يدو مركا يعروتا لسعانو ديو وانا تاقر وموشي داتكا اسكال لسعانو دي دواتا دي لوقي سانا يو قريو دا ديباد بحانا يا بحا كسوقيب غلي مسوليين كلا دوانا ويكمديين نبادونا قد arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi waxaana dibad baxyadan soo qabanqaabiyay xiriiriyaha wasaaradda haweenka degmada Buurtiinle Marwa Xaawo Maxamed Usmaan ka saddexaad waxaan soo dhaweeyneynaa hadalladii garaadka iyo garaadada oo dhan oo taariikhiga ah garaadchaama garaad Cali 10 sano ka hadlay iyo ka hor waaruntiis waxa la yiri لذا باها عيبات دكسوية دقية ذات مال نشا ذي سكتاه حاجة ذا دورة تابد الباتة ما تتاسا غيستا الغولة الرئيب دلانة ربي نوغا يبسنة ويسوقنا هي ما تهلا يسراعوه قبل الله أنه يبوت لانه نينا يو قبل سين نساق ودبر كمين أنا نقول فن وحو يرياهو مركي صوبة هذي ومال ما يرشوكتي أخرط با إلى هو يسر يواشده دي maamulkii la yaarada xuliya lacagta yaa ayso dhabarku yuu aad noqday aan mar isla yaabayn mar haddaan yahaas wadatihiin kali wax yuuba haya idinkaa yalaal uga noqday iyo kabaymo yeeshaane yaristiiba loolaha intii garo ku yiiro dhageedii yufti laga dhameeya lagu saaraa gobollada yama isku u go'ay oo cad iyo laaska gobollada yama isku u go'ay oo cad iyo laaska oo laga yadroonaaday oo laga yatiinaystay iyo kuwa nugaal yuurura oo laga yabiinaystay yaxyax dhuumasho iyo waxa uu ka yiraahdo hoomaan kow waxaan leeyahay Soomaaliland dadkaasi annaga inala dhasheen isir baan wadaagna waa dadka yagii dad bayna leeyihiin oo sidaan arrintu ahaan mayso waxaad ka waantowdaan waxa xasuuqa aad ku wadaan iyaga intaasaan leeyahay gabdhuhu haddii raggii ay la joogeen ay difaaci waayeen rag baa ka dambeeya iyaga intaasaan leeyahay Puntland waxaan leeyahay goboladeeda iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda waxaan leeyahay sool Puntland bay ka mid tahay mana aqbali karno marxaladda ay maanta ku jiraan taariikhdana wax walba qori doonta hadii rabbi idmo waxaan leeyahay arrinta loo istaago madax iyo dhaqanba loo istaago waana in si buuxda wax looga qabtaa waa in dhibta haysata cadaawad baa meeshan taala maamulma yaalo cadaawad shaa taala sida dadka loo xasuuqayo dad mana ahan waxaan u dulqaadan doonaa ama loo dulqaadan karo iyagana intaasan leeyahay gabdhaha dulbahanta waxaan leeyahay halgankiina awla daraawishtiba haydan haatana waa u jeednaa sii wada waa dadweynihii reer Buurtiinle iyo waxgaradkiisii rag iyo dumar ardaydii iskuulada oo isugu soo baxay inay shucuurtooda ka muujiyaan xasuuqa ay maamulka Soomaaliland ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaan leenahay arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay arrin wanaagsan ma aha wax loo dulqaadan karo ma aha wax raali laga noqon karo ma aha wax dad mas'uul ah oo ehel ah oo dowladnimada sheeganaya ka suurtoobi kara ma aha waxaan leenahay maamulka Muuse Biixi arrinta ka waantoobo dadka oo xasuuqaya ka daayo haweenka iyo caruurta aan maalintii lixaad dabshidan iskuulladii aan la aadin meheradii aysan furayn arintaas waxay muujinaysaa in gobolkaas lagu hayo xoog in maarata waxaysan raali ka ahayn lagu toojir gareynayo waxaan leenahay maamulka Soomaaliland arintaa ka waantoobo waxaan si gaar ah ula sii hadlayaa ragga horgalinta oo uu ka mid yahay Saleeman Cali Koore waxaan leeyahay war Saleeman Cali Koorow waxaa la leenayaa waa dadkaagii waxaad wax ku tahay oo Soomaaliland wax ugu sheeganaysaa waa gobolka Sool gobolka Sool hadii haweenkiisii la barakiciyay hadii ilmihiisii la laayay hadii culimadii la laayay hadii ahaldoorkii awal laga dhameeyay sidaas nolol ku sii ahaan maysid qof qiimeelana noqon maysid adiga iyo inta kula midka waxaan leenahay inaad iska casishaan oo garataan wixii ay garteen gudoomiye ku xoyinkii gobolka Sool iyo gabdhihii hay'adaha u shaqeynayay sida gabadhii commission-ka AIDS ka haysatay iyo gabdhihii kale oo la midka ahaa
taliyayaashii ciidamada oo la sheegay iyagana is casilay gudoomiyihii isboortiga dhalinyarada isboortigu wixii ay garatay ma garan waydaan ku leenahay umana dul qaadan doono waa ka dhidhinay waa ka kacnay Soomaaliland iyo Muuse Biixi waxay nagu soo celiyeen sagaashankii meeshii aanu taagnayn bay nagu soo celiyeen Soomaalinimada naga dhow Soomaalinimada aanu jecelnahay calanka Soomaaliyaan aasaasnay Soomaali meel walba ay joogto waa walaalahayo falaakiin maamulka Muuse Biixi iyo Soomaaliland arrimaha ay sool iyo sanaag iyo cayn kula dhaqmeen khaasatan maanta laas aan mid ay kula dhaqmeen gabar gabadheed hadaysan naga harin cimriga ay ilaawi mayno mana ilaawi doono waana ka dagaalamayna madaxweyne dani waxaan leeyahay madaxweyne jooji doorashada oo dagaalka gal jooji doorashada oo dagaalka gal wax walba aanu ku ogolahay wax walba aad naga istaahishaa wanaag baad naga istaahishaa falaakiin ayadoon laas aan la xoreyn doorasho dhici mayso waa kugu garab taaganahay waa inaad gabdhaha ooyaya naga aamusisaa horta hore waa inaad sool iyo cayn iyo sanaag soo xiraysaa reer sool waxaan leeyahay reer soolow waxaa la yidhi qof walba wuxuu gacmihiisa iyo lugihiisa ku samaystaa ka hor yimaada wixii aad dhalanteed moodayseen baa idan ku dhaboobay wixii aad dhalanteed moodayseen baa idan ku dhaboobay lacagtii aad qaadanayseen baa idan ku dhabowday dhimashay isugu kiin badashay ree abti cidna waxbana kama qaadi karta waxaa tii raga leebka ee qaansada ku dagaalamay guul guul baa ina leeyahay magacaygu waa siisi halkan waxaan ka jeedinayaa tacsi waxaan leeyahay inaa lillaahi waa inaa ilaahay raajicuun waan u tacsiyay inaynaa dadkii laascaanood ku dhintay dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo haliyeeyadii daraawiisha lagu hirtay hooyadii geesiyada haybada la dhashay soolay ha biqin baan ku leeyahay salaanka bacdi anigu waxaan ahay nabadoon ciise nuurgeedi meeshaan ka hadlayna waa garoowe dad hartiya oo casuumadda buldaan oo garoowe joogaanu nahay waxaanuna ka hadlaynaa galabta magaalada laascaanood iyo gobolka sool waxa ka jira oo maamulka sheegta Soomaalilan oo hargeysa ka soo duulay dadka maatada oo uu ku soo duulay oo laynayo oo ka gardaran yahay marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa oo tacsi tiiraayala u diraynaa ilaahay ha u naxariisto dadka halkaa ku waxyeeloobay intii dhimatayna allah u naxariisto inta ku dhaawacantayna allah u boogadhayo kadib waxaan leeyahay dadku haddii soomaaliya burbudhay dowladnimo hadeer laguma wada joogo run ah laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa annaguba annagoo daarooda ama kablo laha ama hartiya hargeysa waa deganayn dowladdii hadday jidhay Soomaaliya waana ka soo guurray waa ka soo qaxnay haddii la diriray waxa looga daba yimaado dadka deegaamadoodii waa gardarro weeye maamulka Soomaaliland sheegta oo Soomaaliya diiday oo yiraahda dowlad gooni aanu nahay iyaga waxay yiraahna la aqoonsada adduunka intay ku warwareegaan waxay leeyihiin waa goosanay oo Soomaali kuma jiro dad Soomaali ah oo iyaga aan ka mid ahayn oo u dhalan oo haybta la wadaagin Soomaalinimada ka sokow bayna daba joogaan oo guryahoodii ku haystaan oo ku laynayaan oo ay ka gardaran yihiin waxaanu ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan gobolka Sool kana talaasulaan waxa ay samaynayaan dadka ay laynayaan oo ka gardaran yihiin oo barakicinayaan iyagaa laynaya oo kii hadla dilaya oo qarinaya oo askartooda dilaysa oo boqolaal bay marayaan raggii ragga laga rabeeya iyo ciddii hadasha iyo ciddii danaheeda tiraahda war iga dulkaca fiidkii baa la dilaa haddeerna haddii lagu kacayoo la yidhi war waxaasi nagama qabtaan maatadii bay laynayaan dumarka iyo caruuraha ay laynayaan waa guryaha iyagii waa dadka iyagii ha ka tanaasuleena ha ka baxeen dhulbahanta hadduu halkaa dego madi maaha waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego see u wada dhalateen lama yidhaahdo dadkaasi waa dad annaga ah waa dadka iyagii waa maatada iyadii waa ehelka iyagii gacmaha ka laaban mayno haddii aan laga bixin oo si deg dega looga bixin oo laga tanaasulin waxa ay lagu samaynayo oo maamulkaasi ku samaynayo waana lays arki doonaa
لكن وحنا نقول أنها أنت كهريسة أنت إسكرتان وعقلك إلى هاي كسر عليه هكذا ناسولين وها أدين ماشى يدقيني هني يجريه هذي كم هاي سنة إنجليز وما سمع يو إيطالياني توني تد كان سبر اللوجو يقول عشور وجو ما تشره واحد دو مال حريقي ماشو يجا جريه هذي ما هو هرتي الحديث هرتي الحديث سحريق دو مرلا يجا ها جارين جوميسي وحي كشيء يجا يقان سيو ما مرانا يا تنا هذا هرعين تنا هيا جنا هنو داي أوج يوحي كشيء ها آدين تد كان ديجان كيسة هقول له فين هرجيسا انت عدي وقتي مع الدو مع تدو هذا يدد كودا مرلا يسو إلهي يجا كبقية ودد كدي جيسنا كحشونا يا حشود كلاجح حشونا يانا أركية وأن ماذا إن دتكو إنه سنحبضها هاي سنة إسكالين كارين أو جعملا هين هكذا ناسولين واحد يكتر هنا بنيا دتك عن أهل كنا يرجو هذا يرأسه هذا هو بنيا ودي قد ينفط هذا هو نبتجلي هدي النبتجلين واحد نجاه ليا واحد يدون دونيا